waxaan u xiisayaa soomaaliya maxaa yeelay soomaaliya waa familkayga dib umaan u helin buu leeyahay fursad aan dib ugu noqdo soomaaliya laakiin markii aan waqtigayga qaato waxaan rabaa aan rajaynayaa inaan u laabto halka ay joogaan aabba iyo hooye ayuu leeyahayo marka ninka lagu magacaabo cabdisharif warkii ugu dambeeyey ama waraysi ugu dambeeyey uu kooxda liverpool siiyey ayaa wuxuu ahaa inuu doonayo inuu soomaaliya mar tago soomaali maxamedey liverpool cumadeeda garabka ku haysan karin liverpool horey tagay dadka soomaaliyeed u liverpoolaysnaayeen maxamed saalax bay ku raaceen waa maxamed saalaxaysnaayeen haddana sidaas baad u jeclaan doontaan liverpool soomaalima badan dad badan oo soomaaliya ayaa liverpool ku jeclaaday maxamed saalax dartii yaa haddana liverpool waad sii jeclaanaysaan dartood baad maxamed saalax dartiis waad madan maxamed saalaxowdeen dhammaantiin maxamed saalax dartiis baad ku raacdeen iyaga laakiin hadda liverpool soomaalina waa soo jidanaysaa oo waxay ku qasbaysaa in iyagu wada taageeraan maxaa yeele liverpool waxay la wareegtay ciyaaryahan soomaaliyeed waana cabdisharif oo miya cumada liverpool haysan karaa maanta yaa wallaahi ayaan garabka lagu haysan karin maanta liverpool xiriir fiican bay soomaaliya idinla leedahay wiilkiinii soomaaliyeed baa liverpool u ciyaara liverpool xalay waxay si rasmi ugu dhawaaqday la wareegidda cabdisharif waa taqaanin cabdisharif magac soomaali waa ma fahmaysiino waa wiil soomaaliya sida lagu xusay barta liverpool waxay yidhaahdeen waxaan la siixanay wiilka soomaaliyeed ee cabdisharif waxaan ka siixinay heshiiska rasmiga ah ee mushaar lagu siinayo waxay yidhaahdeen hadda waa 18 jir ninkan wuxuu ka ciyaaraa khadka dhexe xataa waxaa ammaanun ugu qubeeyey stephen jerrad stephen oo ka hadlayay ninka kan cabdisharif wuxuu yidhi wiilkan wuu qabsanayaa anfield wiilkan kubadda cagta wuu la wareegayaa stephen jerrad ayaa cumada iska haysa wayoo tuuray stefe ayaana dhowr jeer wiilkan sawiro la wadaagay maruu ka sheekeynayn wuxuu yidhi cabdisharif wuxuu leeyahay tayo kasta oo anfield looga ciyaaro hadda wiilkan waa lasoo dalacsiiyey cabdisharif oo wiil soomaaliya xaliga damar wuxuu ka ciyaaraya anfield wuxuuna qayb ka noqonayaa ragga dhexda isku qaban doona iyadoo hadda nabi kayta fabinio iyo rag kale waaweyn ay joogaan liverpool cabdisharif wuxuu leeyahay baa lagu leeyahay tayada uu booska liverpool kula wareegi kara xagaaga dambe waxaana sidaas caddeeyey stefeka ee jerrad baa caddeeyo lejendiga weyn ee redis haddaba cabdisharif liverpool heshiis bay kala kula sixdeen oo way la wareegeen